وكما مشرح أبشر آدم فارو وأيضاً دنبوحة هذا الهنتي سبضتي أما شعب كصوماليات أي سويدينيان مشرح مدحويني أبشر آدم فارو أو كصور لحب حي مشرحين تبدل كود waxaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa taariikhdiisa oo kooban waxaan ka soo mingurnay buugiisa oo ah My Life for Somalia oo macnaheedu yahay nolosheeda waxaan u hibiyay Soomaaliya Abshir Aadan Feero Abshir ayaa ah nin caan ah Soomaaliya iyo dibadda aad looga yaqaan waxa uu ku nool yahay waddanka UK inta uu san isu soo sharaxin xilka madaxtinimo waxa loo yaqaan inuu yahay ganacsade daryeele iyo qabiir dhanka amniga hadda waa gudoomiyaha xisbiga isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne 2022ka buuga Abshir Feero waxa uu noqonayaa musharaxi Soomaaliyeed ama Afrikaba ee ugu horeeya buug noocan oo kala soo saaray ka hor intuu san isu soo sharaxin xilka madaxtinimo sidoo kale waxa uu ka mid noqonayaa musharaxiinta adduunka ee farkutriska ee doorashada ka hor buug ay leeyihiin soo saara waxa lagu xusuustaa Obama iyo buugiisa Dream from my father Abshir waxa uu ku dhashay Muqdisho gaar ahaan degmada Waabari isagoo bilaabay dugsi Qur'aan iyo waxbarashada hoose waxa uu waddanka ka tagay 1981 isagoo u kicitimay waddanka Faransiiska markaas oo uu jiray 12 sano waxa uuna u yimid aabihi Dr. Aadan Feero markii uu tagay Faransiiska waxa uu qaatay waxbarashadiisa dhexe sare iyo heerka koowaad ee jaamacadda isagoo ka gadaalna ku takhasusay amniga intaas kadib waxa uu u wareegay waddanka Imaaraadka isagoo ka howlgalay safaaradda Faransiiska ee Imaaraadka halkaas uu hooyadiisa Xaji Ciise Botaan oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidanka amniga Imaaraadka Abshir waxa uu ku soo gaaray heerkaasi isagoo dadaalay kana soo dhalaalay waxbarashadiisa waddankii cusbaa iyo dhaqankii uu ku soo koray ee Faransiiska ma noqonin mid badashay diintii iyo luqadii dhaqankiisa waxa uu u soo wareegay 89kii waddanka Ingiriiska isagoo go'aansaday inuu shaqadiisa u madax banaanaado waxa uuna aasaasay shirkad uu leeyahay taas oo noqotay mid ka mid ah shirkadaha amniga suga waddanka Ingiriiska kuwoodii ugu fiican Abshir waxa uu ahaa nin mar walba xusuusan waddankiisa hooyo rabayna inuu wax u qabto waxa uuna buugiisa ku sheegay inuu ahaa nin jismigiisa jooga Yurub qalbigiisa jooga Soomaaliya ama Soomaalidu tiraahdo maqana jooge Abshir waxa uu aasaasay hay'adda samafalka shacabka danta yar ee Soomaaliyeed lana oran jiray dan guud waxa uuna gacan ka geystay badbaadinta qoysas badan oo Soomaaliyeed 2002-2004 Abshir waxa uu qayb ka qaatay shirkii ka socday Kenya ee lagu dhisayay dawladdii kubelgaarka ahayd ee Soomaaliyeed isagoo mar walba ku guda jiray daaha gadaashiisa si uu gacan ugu yeesho dib u soo celinta dawladnimada Soomaaliya xuduudihii ay kala ooteen maamul goboleedyada Soomaaliyeed Abshir ma ahayn kuwa xanibay ee waxa ay hay'addiisa ka howlgalaysay loo yaacdo Rais Caseer ilaa Rais Kambuni isagoo dadkiisa u adeegaya kuma ekeen taageerida uu fidinayay maamuladii Soomaaliyeed samafal iyo talabixin buugiisa waxaa ka muuqatay in uu tuutaa xirnaa si uu amniga qayb uga noqdo howlgalkii la dagaalanka burcadbadeedda ayuu kaalin weyn ka geystay isagoo ka mid noqday hoggaanka howlgalkaasi waxa uu buugiisa ku qoray sababta ka dambeysay burcadbadeeddii xoogaysatada ahayd xadgudub iyo boob loogu geystay kheyraadka badda Soomaaliya tan oo keentay in kalluumaysatadii danta yar ahayd ee Soomaaliyeed baddoodii ka kalluumaysan waayaan burcad kale oo buubaysa kalluunkooda Abshir waxa uu qayb ka ahaa dadkii ugu horeeyay ee diidma ka muujiyay kiiska badda ee dowladda Kenya ku sheegatay badda Soomaaliya isagoo qaaday olole uu kaga hortagayo damaca Kenya sidoo kale Abshir ayaa ahaa shakhsiyaadkii bannaanka keenay xubno ka mid ah xafiiska midowga Yurub ee Soomaaliya xalane ay waddanka ugu dhaceen boqolaal milyan isagoo la fuulay maxkamad uguna guuleystay 6 sano kadib 28kii Janaayo 2020kii iyadoo uu ku guuleystay inuu difaaco magacii iyo sharaftii dalkiisa iyo dadkiisa kuwii tuugada ku sheegi jirayna tusay in iyagu ay yihiin tuugo waxaa xusid mudan in dacwadaasi 6 sano socotay Abshir uu jeebkiisa ka bixiyey lacag dhan 1.5 milyan oo euro
أبشر فارو مدو كدو لباطن صنو أو داها قلاشي سكو جري ونا أذيغي يي دادكي سا يي دالكي سا كدب أبشر أيا قوان صدي إن أو بنانك أو صو بحو إساقو أو نخدا كي هقا من لها سند كهر وحا أو آس آسي حزبيغا إزبهيسيغا مستقبل كا أو لو دورتي قدومي يي مشرح مدحويني dadka u leh aqoonta Abshir Feero ayaa isku raacay inuu yahay nin dadaal badan kartina u leh inuu ka soo bixi karo hoggaanka wadanka dadka oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa hadalkoodii waxa ka mid ahaa Maxamed Macal Xasan oo horay u soo noqday wasiirkii kalumaysiga dawladdi ku meel gaarka ahayd 2011kii ayaa waxa uu yiri waa shakhsi kaliya hadii la og yahay shaqada uu wadanka u soo qabtay inta madaxda Soomaaliyeed oo dhan ay yimaadaan gurigiisa London oran lahaayeen kaalay wadankan hogaami Alion Mandelin oo isna ahaan jiray wasiirkii hore ee dhaqaalaha iyo maaliyadda dawladda Faransiiska 1986 ilaa 1995 ayaa yiri Abshir waa nin lafa hoose ay ugu jirto wadaniyad waa nin u dhashay hogaamin waa nin degan marka ay timaado marxalad culus taas oo ah waxa looga baahan yahay qofka hogaanka noqonaya astaamaha iyo sifooyinka Abshir Aadan Feero leeyahay ee buugga lagu xusay intaas waa ay ka badnaayeen laakiin anaga ayaa intaasi ka soo dooranay kullina waxa qiraya dadka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba gabagabadii cid walba oo akhrisata buuggan ayaa barasho hor leh ugu laaban doonto Abshir Aadan Feero buuggan ayaa xambaarsan aragtida iyo dhanbaalkiisa siyaasadeed tan oo ugu cadeynaya bulshada Soomaaliyeed qorshihiisa 1406 maalmood hadii loo doorto waxa uu qaban lahaa ugu dambeyn Abshir Aadan Feero ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee isha lagu hayo doorashada 2020ka aday dalin ku taageertay waqtiyo ilwaad kooda kori iyo aqoon kooda Abshir Aadan Feero Aadan Feero